Wasiirka Wasaaradda Amniga ee dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle Abduqaadir Aadan Jeelle ayaa maanta waxa uu booqday dugsiga tababarka booliska Hirshabeelle waxaana halkaa ku soo dhaweeyey saraakiisha bixinaysa ciidanka tababarka booliska Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa halkaa ka hadlay saraakiisha bixinaysa ciidanka tababarka booliska Hirshabeelle oo isugu jira Soomaaliya Amisom. Magacaygu waa Dhamma Saare Cali Xasan. Waxaan ahay macalimiinta wax ka barta meeshaan ardaydan. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa macalimiinta Amisom iyo macalimiinta federaalka ka timid iyo kuwa kale gabigood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasiirka Amniga oo noo soo salaamay waqtigan duurnimada oo u qaba galgacayl gobolka Shabeellaha dhexe aan dhisnay, annagana inaan laba laabno shaqadayna, khaasatan waxaan salaamaa ciidamada walaalahayn ee booliiska ee heelada noogu yimid. Annagana waxaan ka madnahay ciidamadii oo tababarka gobolka Shabeellaha dhexe. We started this course on 15th November 2018. Waxaan bilaabnay wadaay kooskan taariikh 15 bishii 11. Of course we started with 200 officers, 13 females and 187 male recruits. Waxaan ku bilaabnay wadaay 200 arday, 187 ay yihiin rag, 13 dumar. However, in the course of the weeks up to where we are, two male recruits decided not to come back for training. They left.